الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن ولا لها ملك استوى جوكتان إلهي سبحانه وتعالى وحنكبر يا خير يا برواقو يا نبت قليو يا عافمات إنه إلهي سبحانه وتعالى ينكسي يا ملك استوى جوكتان تكدقي سنسا كلمة دن كوبان وحن جعلها هنا كقه الله رماها مالمها سعودي وكسابسا قانون كله هركاني قلها شعبك دولد فدرالك الصومالية كنا صابسا سيد اللي يري حيرك وحلو بحيي دنبية جنسيات كدنك قفك سيد كل كوبك عن هيو حيرك ساسا كورا وحان جعلها عرارير ايوه iyo saddex su'aalood inaan ka jawaabo culimo badan ka hadashay dad badan ka hadlay oo Soomaaliyeed oo masuuliyiin leh oo culimo leh oo wax garad leh ana haray looma hadlay tirada Soomaalidu laakiin waxaan jeclahay dhinac kale oo yar inaan ka bidaamiyo oo aanan arag qof ka hadlay ama ka bidaamiyo inkastoo si guud ahaaneed loo tilmaamay muxuu yahay horta xeerkan waa qodob qodobka labaad oo aan jeclahay inaan ka hadlo waxa weeye yaa dabada ka wada yaa riixaya waa su'aal la isweydiinayay qodobka saddexaadna maxaa nala gudboon oo arintan nagaga aad inta saddexdaas qodob baan jeclahay warkay inaan kusoo koobo midda kale oo xagga ararta ah waxa weeye horta Soomaalidu sideeda waxaa loo ogaaday dad caatifiyiin inay yihiin oo hiil la kaca shayga hal mar bay la kacaan hadhowna waa qaboobaan caatifaduna sideeda mar bay kacdaa xamaasadu hadhowna way iska dantaa markaas hadhow hadana wixii rabo kale la qabsadaa oo laga shaqaystaa dadka caatifiyiinta sidaas weeye marka Soomaalida waxaa loo ogaaday midda marka la daraasiyay inay yihiin dad caatifa ku kaca xamaasad ku kaca marka hore hadhowna arrintu waa la ilaa waa shay kaleeto haddana lagu mashquulaa taas waa qodob waxaan jeclahay marka inaynu si caqli iyo miir ah oo istaraatiiji ah oo cilmiyaysan aan uga hadalno qodobka muxuu yahay arrinkan horta waxaan hayaa halkan saddex koobi baan ku hayaa xeerkan waa xeer Soomaali oo dhan laga dhex waday in mudaahba dowladda federaalka hadda waa tan in la ansixiyo golaheeda shacabka ee uu ku jiray horey wuxuu u soo maray dowlad goboleedka Puntland buu hore u soo maray oo la ansixiyey oo jaridadeeda rasmiga ah ama official bulletinkeeda lagu qoray wuxuu kale oo soo maray oo kasoo gudbay golaha wakiilada ee Somaliland iyadana waa la marsiyey saddexda koobigooda haddii aan kamerada hor dhigo waa laga yaabaa inaad aragtaan ama aan idin tuso sida ku qoran kan waxa weeye raalli ahaada technicalkii ma haystee kan waa dowladda federaalka sharciga jinsiyadda midka labaad waxa weeye masalan daan iraahdo aan saan ka dhigo hey sana lagu akhrin karaa dembiyada jinsiyad ka dhanka ah qofka waa kan dowladan hadda federaalka hadda hor yaalla nidaamkeeda okay midkan waa xeerka kufsiga dowladda Puntland meelaha qaarkood waa isaga eg yihiin waana isku mid taqriiban in la soo kala qaaday baad moodaa qodobada sidaan arki doono midkaana waa xeerka kufsiga zinada iyo xadgudubyada la xiriira waa dhinaca Somaliland waana sharciisi yahay saddexda marka aan akhrido oo aad isu fiiriso saddexda sharci ama xeer horta waxaa iigula tifatirnaa iigula fiicnaa xeerka ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland
وكلا سومالاند وحد مودا إنه آدي آد لوتي فتري حتى إريه وإذيك سنة يو إريه في عن وماركتي إذبسن بالو إذيك سنة وحانا مرين يا إن دد علماء هي أي تفترين ودول مرين وصفي عن وماركتي وكلا ميرين ساس درتين بلوغيسي الدباجدي سهوربا وحو وسليسي هي إن أساس هي شرع على الإسلام كا وحد كاد كار كيسا سيابة كلا دوان إن اللي هي قلب كاسي قلب كاسو حوي وحلو قال يا شرع الإسلام كا وح وجد جن شرع على الإسلام كا سيد وجد جن عقوبات كا شرع على الإسلام كا الزنا ده أما كفسيا أما حد جدوب كا جسيا حلو قال يا شرع الإسلام مرك كاسا هرت يقول في عنا وح كسو حجي متك بنتلات هو يسقونا هاد مودو إريا ماركت حتى إريا دي هدا لقى آخرين يجي محان كوش جا قلها شعب كدولة فدرال أن مقليني ما ننتي دويد أو قدوميها محمد مرسل وآخرين يجي إريا دي قيحنا أن في عيني لو أديك سنة يجي سيد كنت الله قانون كان هذا مشار محير كان هذا دولة فدرال ك برنامج ذهوريا لا بد أن حير أو كلا تم أديك سن إريا داس إريا كلا تو حوجة إذا بسم بحد أديك سنة يجي مركز حقه إريادة استعمال كوضا اللغة العربية إيو مركز لغيسو ترجمه يعني وي استعمال شاهي هو دوكتين لكن إن أفكار لغوق أيحو وارهن شرعيه إيو أنشحة إيو أخلاق ده مدن أنكوه ناكسيني هو حالة قدورة هذه جير إريادة قيحان مارتيا في عنين وإن لغا دورو أفكار لغا دورو ولهجا جيو لتوسي ساسي الدين تيرو نبرس دنك كلا يعني حركة حتى سيدي قرنيهين حركة أو دولة فدرالية هي أوليته ما تفترنا حتى وحنا قار كي ليابك ما لها قاركود وح كجره كت أمبست وح دهان قالوا يعني ما البلاج سو جوي والجودة جي كليه هلكن مركب وح كت على هذا هدي على آخرين مت كان أو فدرالك أو ماشن لكيني كل كوبي كان أركيوان هيو أو أساس دولة فدرالية لا وحاقو قرن مالها قاركو دو ألغا تفترين حتى دولة بنتلاند وحاسي وحاسي لمسو قرنكرو أي أقو قرن وانا حيركي هريا اللي قولها شعبك دولة فدرال مرقا لغا عقران نسائن لغسو قوي مارتي حيركي بنتلاند وهل كان لغو دجيه لكن لغو برارقين إن لغا بدلو أو لغا ديغو محان كوشي دولة فدرال كيني لغا تاسوا قلقا حقا يا شكل جيسا يوحيسا أريما كلاتو المضى كهذا الشيء يدد بدن وكه هذا لين يكون منه قناعي سؤال شغلة بعد إيه مهم سبب رواينا المضى يا وح كان دبض كوضة يا دبض كريحي يا إن قلقالينية يا كشقيني يا ريحية سيد دد كقاركي السويديين وحتى برلمان الصومالي قاركودي السويديين مركب إن وحن ريحية وحن ربا إناد إلى أخردان ورقدان وكجرته ويب سايت كا أما بقى رسمي كا دولة النوروي بقى رسمي يبا إلا دولة النوروي نوروي جيفرمنت وغالي إلا بقى اس وحن كجره تقرير أما ريبوت با كجره وبرلمانك النروي سؤال كوي دينيو وزيرك الرماها الدبادة اي دالك النروي هادي انصوكو وانو اف نرويج غا ما اقان لكن دادك اف انجريسي بانكو اخري اف انجريسي بانكو ترجمي اف انجريسي بانكو اخري وانا اذن تصيها اساقو عاد او كجرة بقى دولة النروي وكنا هدي عاد ستو سو أركتو مثلا دولة النرويج بقي دواه وكان على مدى الشعار كذا ريبوت كان وكتره ريبوت كاس دير بكتره ريبوت كاس وحكاها ليا يسوى في انجليزي هدان اترجمنه في انجليزي هدان كو اخرنه
macnihiisu waxa weeye isagoo kooban baarlamaanka Norway xildhibaan ka mid ah ogaada hadda arrinta baarlamaanka Norway xildhibaan ka mid ah ayaa wuxuu weydiinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway ayuu weydiinayaa wuxuu weydiinayaa su-aal murtideedu tahay qaanuunkii jinsiga ama xeerkii jinsiga ee laga hirgelin rabay dalka Soomaaliya xaggee buu marayaa arrimihiisa se ma daba joogtaan ma ka war haysaan su-aashu waa intaas waa koobanta waa koobantahay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Norway ayaa wuxuu weydiinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway wuxuu leeyahay xaggee bay maraysaa ma ka war haysaan arrintii ku saabsanayd xeerka jinsiga ama kufsiga ama caruurta la guursado iyo wax la midka ah ay ku magacaabayaan xaggee buu marayaa hirgelintiisu mase ka war haysaan mase ka shaqaynaysaan buu leeyahay xildhibaan wasiirka khaarijiyaha ama wasiirka arrimaha dibadda ee Norway markaa jawaab dheer bay ka bixisay waana jawaabta meesha ku qoran aan hadda idin tusay ee dheer jawaab dheer bay ka bixisay jawaabtaa dheer baan soo koobayaa marka anigu aan fikrisi ku akhriyay toddoba qodob baan ku soo koobayaa nuxurkeeda toddoba qodob kow wasiirka khaarijiyaha ama arrimaha dibadda Norway waxay ku jawaabtay xeerka jinsiga ee Soomaaliya dhowr sano ayay Norway ka shaqaynaysay oo daba joogtay oo arrimihiisa qalqaalinaysa waa qodobka koowaad marka arrinkan ma aha hal maalin waqti dheer iyo sannado ayay qalqaalinaysay maalinta la wareysanayo warbixinta waa bishii sideedaad ee aynu soo dhaafnay labaatankeedii wey bishii sideedaad 20 August waa bil ka hor wey arrimahan markay dhaqdhaqaaqayeen ayaa la weydiinayaa su-aashaas marka qodob koowaad waxay tiri arrinkan horta anagu dhowr sano ayay Norway ka shaqaynaysay waa qodob qodobka labaad waxay tiri qaanuunkii aan diyaarinay waxaanu nagu maqalaa hadda in la bedelay oo mid kale la diyaariyey waa kii uu guddoomiye Mursal sheegayey oo qaanuunkan ama xeerkan inta la yiri ma soconayo mid culimada iyo dad kale ay isugu tageen ay diyaariyeen in la farsameeyey saan ka fahmay warkiisa marka waxaa nagu maqalaa bay tiri mid kale oo ka duwan kii aanu asal ahaan diyaarinay in la diyaariyey waxaanuna halgan ugu jirnaa in aan kaas cusub la ansixino kii hore oo asalka ah la ansixiyo kii dambena waa la hor istaagay bay tiri oo dad annaga nala shaqaynaya ayaa hor istaagay baarlamaanka hortiisa in la keeno warkaasuna waa war labaad ay sheegtay saddex waxay tiri labadii xeer baa hadda yaalla oo dee waa lagdina sida arrintu noqon doonto ma naqaan bay tiri kow kii la ansixin doono afar waxay tiri waxaanu la shaqaynaynaa oo arrinkan la wadaagaynaa asxaabtayada kale oo international community-ga ka mid a ayaa nagala shaqaynaya iyaguna oo nala riixaya may magacaabin ee kuway yihiin laakiin waxay tilmaantay asxaabta gudaha ah ee Soomaalida ah oo la shaqaynaya inay dadaal badan bixinayaan sidii arrintan ku socon lahayd halkaas irtoodii bay ka shiftay xoogaa ma ogtahay ilaan baarlamaanka Norway bay la hadlaysay afar qodobka shanaad waxaa ribootka ku jira waxay tiri wasiirku waxay tiri wasiir khaarijiyaha Norway weeye mawduucan xeerarkan oo kale si ay u hirgalaan waxay Norway 2019 bishii Oktoobar u qoondaysay miisaaniyad culus oo dhan 760 million oo Norwegian krona 760 million Norwegian krona ayay u arrintan u qoondaysay si loo hirgeliyo
oo dalal kala duwan looga hirgeliyo Soomaaliya ka mid tahay. 760 koroon waxaan filayaa haddaanan qaldanayn Norwegiga hadda koroonkiisu wuxuu marayaa 1000 buu ku dhowdhow yahay baan filayaa $100 inuu hadda 1000 ku dhowdhow yahay. Waagii hore aad buu xoog u lahaan jiray oo wuxuu ahaan jiray $100 $500 oo Norwegi koroon buu ahaan jiray $500 koroon ilaa $600 koroon. Haatan waxaan filayaa inuu hoos u dhacay oo 1000 koroon uu ku dhow yahay. Haddaan ka soo qaadno 1000 koroon ama 800 koroon, haddaan ka soo qaadno lacag $100 million oo dollar ku dhowdhow waay ama ku dhow, ayay Norway u qoondeysay mashruucan qaanuunadan iyo xeerarkan jinsigu inay ka hirgalaan meelo kala duwan. Qodobka lixaad waxay tiri wasiirku oo warbixinteeda ku jiray 2019 arintan iyadoo daba joogta Norway, iyadoo arintan daba joogta waxay qabatay oo qabanqaabisay shir lagu magacaabo arrimaha ka hortaga jinsiga iyo waxaas la xiriira, mawduucaas la xiriira, oo Soomaaliya ay ka mid tahay dadka guddoominaya, dadka guddoominaya ama martigelinaya ay ka mid tahay. Waxaana lagu qabtay Oslo 23-kii ilaa 24-kii bishii May ee sanadkii tegey ee 2019 ayaa lagu qabtay magaalada Oslo, dalka magaalada madaxda. Qodobka toddobaad ugu dambeeya oo warbixinta wasiirka ku jira waxa weeye dabagalka iyaga arintaas ilaa ay hirgasho way socotaa, waana ku daba jirnaa, waana ka shaqaynaynaa, ayay baarlamaankii Norway ku tiri. Warkaas halkaas ku dhammaaday. Marka waa intii nuxurkii warka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway ay kaga jawaabtay su-aashii la weydiiyey oo ah arrinkii qaanuunka ama xeerka jinsiga ku saabsana xaggee baad ku ogtihiin ee Soomaaliya laga hirgelin rabay, xaggee buu ku dhammaaday, xaggeesu ku dambeeyey. Horta halkan maxaa kaaga baxay? Yaa riixaya arrinkan? Jawaabteedii waxay ila tahay inay horta taariikhdaas afkooda iyaga ay ku caddahay cidda ka shaqaynaysa, riixaysa, bajetka siinaysa, shirarkeeda abaabulaysa, ka qaybgalaysa meeshay noqotaba. Waxa weeye waa laynagu socdaa innaga. Innaga waa laynaga dul shaqaystaa. Dalkeenna waa lagu dul shaqaystaa. Waa lagu dul fulshadaa. Waxaa inagu socda projectiyo iyo mashaariic kala duwan, dhinac amni, dhinac siyaasad, dhinac dhaqan, dhinac aqooneed, dhinac dhaqaale, dhinac walba waxaa inagu socda. Dad hilib bisil oo meelya xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan xusuustay oo ahaa ummaddiisa uu uga digayay, yuushiku an tadaaca calaykum lumam kama tadaaca alaklatu ilaa qascatiha. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaam, waxaa dhici karta ummaddan islaamka inay idinku timaado ama qaybo ka mid a inay idinku timaado maalin dadku isugu kii yeertaan xeero bisil oo ay heleen oo ay leeyihiin qof walba qofka kale ku casuumayo leeyahay warkaalay xeero bisil baa halkan taal oo raashin ah oo free ah oo qof walba intuu doono uu ka cuni kare kaalay cuna, kaalay cuna xeero qof walba qof kale ku casuumo. Marka waxay ku yiraahdeen saxaabadu intay yaabeen, amin qillati naxnu yowma idin, maalintaas annagu miyaanu tiro yarnahay? Muslimiin haddaanu nahay ma tiro yaraan baa noolahay in dadku isugu kaay habar wacdaan oo sidii xeero bisil hilib bisil naloo cuno? Markaasuu yidhi maya, waad badantihiin weliba, waad tiro badantihiin, laakiinakum guthaa ka guthaa isayn. Wuxuu yidhi waad tiro badantihiin laakiin waxaad tihiin daad xoor baa tihiin, daad xoor, yacni xumbada daadka korkiisa iyo waxyaalaha fudud ee daadka markuu soo tago raaca korkiisa mara xumbada mara ayaa lamid tihiin. Maxaa dhacay? Tabar iyo midnimo iyo xoog iyo go-aan iyo baydin aan lahayn, gobonnimo baydin aan lahayn, saas darteed ayaa laysugu keen habar wacanaya. Taasaa xusuusta. Marka annaga waxaan iska nahay hadda hilib bisil dalkan, waa hilib bisil cid walba kaalay wax ka cuna, yurube, tobiyo, kenyo, maxaan kuu sheegaa, imaaraado, qatarow, hebelow, hebelow, mid walba waa xero bisil. Wuxuu rabana uu ka fushado, wuxuu rabana uu ku samaysto, wuxuu rabana uu maaragtay ku maalgashado dad baahan, dad gaajaysan, dad kala firiqsan,
dad qabyaalad loo kala qaybiyey oo iyaga la isku diray oo iyaga la isku mashquuliyey wixii la rabaa laga fushanay. Intaa haddii aan marka caddeeyey, waxaan jeclahay inaan saddex kelmadood aan idhaaho. Kelmadda koowaad waa nimanka siyaasiyiinta ah iyo madaxda iyo dadkan arrimaha xilalka ahaya. Waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa dadkan muslimka ah iyo dalkan muslimka ah, Ilaahay uga baqa. Waxyaalaha idinku aad ku mashquulsan tihiin ee danihiina gaarka ah, waxaan idiin sheegayaa dan gaari oo macnalihi idiin fuli mayso haddaan danta guud iyo sharafta guud ee Soomaaliyeed aanay hirgelin. Gobna noqon maysaan haddaan Soomaaliye gob noqon. Xor noqon maysaan haddaan Soomaaliye xor ahayn. Shilinka xataa aad qaadataanna meel aad ku cuntaan heli maysaan. Qabri idin qaadana xataa heli maysaan adduunka haddaan dalkiinnu idin qaadin. Dalkiinnu haddaanu idin qaadin. Marka waxaan dhihi lahaa intaad idinku isku maaragtay kanka ka riixo, kankan ka riixo, jagada ka riixo, hebel ka riixo, arrimo siyaasiya oo hoose idinku qabiil hebel iyo gebel hebel iyo isugu haysataan, ummaddiinna Soomaaliyeed iyo dalkiinnu hadduu wax noqdo ayaad idinku wax noqonaysaan. Haddii kale waxba ma noqonaysaan. Jagooyinka saan shalay sheegay, jagooyinkao dhan qaata, xoolahoo dhan qaata, dhulka wax walba qaata, laakiin dal haddaydinaan hayn, dad haddaydinaan hayn, xora waxba noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta ama heer gole wasiirku ama heer madaxweyne ama heer gole shacab iyo golayaasha ee heer dejinta, waxaad wax ku noqon kartaan dalkiin iyo dadkiinnu inay wax noqdaan. Dadkiinnu haddaad baaba iyo gaajo iyo dhibaato iyo mid la dilo iyo mid la kufsado iyo mid la duudsiyo iyo mid la dulmiyo iyo mid cabsi meel u mari waaya iyo adeeg la'aan iyo caafimaad la'aan iyo waxbarasho la'aan, dadkiina hadday saas yihiin habeen iyo maalin, idinkuna waxba noqon maysaan. Dal ajnabiyo aad daara ka dhisataanna waxba idin tari mayso, kuwiina daaraha dhista oo ku mashquulsan. Waan ogahay dadkoo dhammi inaanay ahayn dad daara dhista oo damiirkooda usaa wada dhintay, ma wada aha Soomaaliya saas caashalillah. Laakiin in badan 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 ayaa usoo gasha siyaasaddan waxaas. Marka waxaan leeyahay kelimadaas nimanka siyaasiyiinta, arrimahan oo dhammi waxay noogu socdaan oo balaanadan iyo kuwo kale noogu socdaan waa meesha idinku aad dalkiina dhigteen oo baahida iyo gaajada iyo sharaf la'aanta iyo iskufilnaansha la'aanta iyo awood la'aanta iyo wadajir la'aanta ayaa halkaa ina dhigtay in cid walba ina hunguriyeyso, cid walbana ina maad gelashato, kuweena daciifka ahna lasoo maalgeliyo oo la yidhaahdo wax walba ku fuliya dalkan. Midda kale oo su-aasha oo siyaasiyiintan u taalla waxa weeye baarlamaan iyo xeer wasiir. Qaanuunkan hadda shalay laga akhrinayo golaha shacabka wuxuu soo maray wasiirro lixdan uu soo dhaaf. Golaha wasiirada soo ansixiyey, kana ansixiyeen ka horna waa ansixiyeen. Golaha wasiirada su-aasha taalla waxa weeye alaysa minkum rajulun rashiid, alaysa minkum rajulun rashiid, war idinka go-aankan sidee idinku soo dhaafay? Qaanuunkan sidee idinku soo dhaafay? Sidee ku soo ansixiseen? Sidee ku soo ansixiseen? Waa su-aal idinku taa ka jawaaba, sidee ku soo ansixiseen lixdan nin, konton nin oo wasiira ah oo tukale oo muslina oo jooga meesha, baa waxaa idin soo dhaafay xeerarka saana baad soo ansixiseen tiraahdeen waa okay, sidee idinku soo dhaafay? Ma laydinka waayey dad yiraahdo war waxaan halkan inaga dhiga, ma inaguma soconay, dadkeennana maaha, dalkeennana maaha, diinteennana maaha, inaguna ma aynaan soo saarine, inagu ma aynaan hindisine, meel inaga dhiga, ma laydinka waayey? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye intee xeer oo kaleeto ayaa socotay kuwa kalena soo socda, imisa hadda kan waaba lagu baraarugay, imisa xeer oo kaleeto ayaa meelaha jira oo dad kaleeto iyagana lagu maalgeliyey oo dowlado kaleeto ku maalgashaday oo qaarna soo socdaan, qaarna yaallaan, qaarna maalin walba la ansixinaya? Aaweye, maxaan ka ognahay dalkii oo dhanba amuyanba gacanba ku jirinba sida muuqanaysa, oo meel walba nala ka soo xirxiray oo qawaariin iyo xeerar annaga aanan garanayn cid maal gashatay ay nagu socotaa. Maxaa dhacay shacabkii Soomaaliyeed? Dee hawl maalmeed iyo nolol maalmeed inuu bajaajtan ka soo saaro wuuba ku mashquulsan yahay, ma isagaaba war u haya adduunkan kale? Haa, nin miskiina oo uu taliyoonkii caruurtiisa reerkiisii la dirinaaya, war kale arrimahan uma raaci karo. Intaasaa marka nala ka shaqaysanaya.
marka waxa weeye gaajaysiiya dadkan weligoodna yay nabadgelyo iyo dhereg helin si wixii la rabo looga fushan karo, si wixii la rabo looga fushan karo. Meesha loo soo marayaana waa siyaasiyiinta iyo madaxda iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dowladda wada jirta. Meeshaas way meeshana loo soo maraya iliminka annaga xilalka iyagii iyo mas-uuliyadda iyadii iyo magaca iyagii idinkaa ku fadhiya meesha. Marka taasina markaa siyaasiyiinta uga baxayaa, waxaan leeyahay haddaanu dhimannay idinkaana dilay, oo haddii nala iibsaday idinkaana iibiyey, oo haddii wax nala ku fushaday idinkaa nagu fuliyey, oo haddii laysugu kaayo habar wacday oo nala xalaalaystay, nala xalaalaystay idinkaana xalaaleeyey oo idinkaa meeshana bayliyey, oo haddii dalka iyagii dadka iyagii iyo dhallinyarada iyadii iyo dumarka iyagii baylaha yihiin idinkaana baylihiyey, cid kalena ma baylihiyey. Taas waa nimankaasaan uga baxay. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dumarka, arrimahan waa inaynu is-hortaagnaa. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna innaga ayaa ka xisaabtami kara. War dad yahow Soomaaliyeed, ilaahay intaad ka baqdaan kitaab baad leedihiin oo sunna nebi calayhi salaatu wasalaam baad leedihiin, ee intaad qabyaaladan laydinku xuuxinayo oo laydinku kala qaybinayo oo laydinku beerla xawsanayo, dadka hadda waxa kan wada oo dhan magacinay ku joogaan, magac qabiilay meelaha ku joogaan, mid walba magac qabiilu meesha ku fadhiya, baarlamaanka, wasaaradda, innagu magaceenna ku fadhiya, idinkaana difaacaya Soomaaliya daatihiin, mid walba qabiilkii haddaa taabta xukunaya yaa taabtay, aniga haa xildhibaankaygii yaa taabtay, wasiirkaygii yaa taabtay. War walaalo, wasiirkaaga ama wasiirkayga kuu doona ha ahaadee, haddaanay labadooduba danteenna ka shaqaynayn, maynu iska qabanno oo danteenna wax ka shaqeeya raadsanno? Haa, cid kaleba ha noqdee, wuxuu doona ha noqdee. Marka shacabkana waxaan leeyahay walaalayaal, in allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusi, badanaan ku celcelinaya waana ku celcelinaya. Haddaan innaga uurkeenna wax iska bedelin, arrimahan waxba iskama bedelaya. Qodobka u dambeeyana waxaan rabaa kelimada u dambeysa wasiiradda hawshan wada ee arrimahan, arrimaha haweenka iyo magaca xuquuqul insaanka. Waxaan leeyahay walaashay, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryaa inuu khayrka iyo tawfiiqda iyo hanuunka ku waafajiyo. waxaan ku leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa maalin la hor istaagayo baa jira, oo waxa kan lagugu xisaabinaya diintaada iyo maxaad qabatay baa lagugu xisaabinaya. Lagugu xisaabin maayo shahaadooyinkaaga, lagugu xisaabin maayo qabiilkaaga, lagugu xisaabin maayo jagadaada. Gabadhan walaashay ee wasiiradda waxaan leeyahay, iyo wasiirada kale oo la mid a, leanno iyada laftigeedu go-aanka hortiisa waxay leedahay wasiiro hore soo wadiyey, saasaa ku taala sharci. Marka waxaan leeyahay arrinkan walaalay, ilaahay subxaanahu wa tacaala annagu nacayb shakhsiya oo adiga shakhsi ahaan aan kuu qabna ma jiro. Wax gaara oo aan kugu cadowsanaya kumaba aqaan, ma jirto. Waxaan kula jeclahay khayrka aan naftayda la jeclahay baan kula jeclahay, hanuunka aan naftayda la jeclahay baan kula jeclahay, jannada aan naftayda la jeclahay baan kula jeclahay, raxmadda iyo naxariista iyo ilaahay u dhowaanshiisa aan naftayda la jeclahay baan kula jeclahay, waana inaan kula jeclaadaa. Sidaas darteed ayaan ku leeyahay arrinkan ma toosna ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baq, oo dib isugu noqo, oo dib ugu fikir, oo diintaada iyo aakhiradaada iyo qabriga habeenka u horeeya dib ugu fikir. Deeqoy deeqaa la yidhahdaa waa la yiri magaceeda gabadha wasiiradda, khayr allah siiyo. Marka walaalay, dib ugu fikir arrinkan. Haddii ay tahay dowlado ajnabi iyo waxyaala ay nagu khasbayaanna, dalkan innagaa iskale wax laynagu khasbi karaana ma jiro. Dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedna dhowr kun oo sano ayay ahaayeen dad meeshaan degan, 1500 oo sano muddo ku dhowna muslimiin weeye. Cid kastaa isku dayday gaalo iyo gaalo cad iyo gaalo madow inay wax ka bedelaan, waxna laga bedeli karay waa, mana laga bedeli doono insha allahu tacala. Ummad baraarugsan wey. Waxaanu kula qabnaa, oo haddii aad doonayso aanu kula raadinaynaa oo kugula jirnaa gabdhaheenna, nimanka bahalaha,
ee doonaya inay ama kufsadaan ama cidla ku helaan inaan qabanno sharciga islaamka midka wanaagsan oo sidaa u qabtay ma jiro. Sharciga islaamku gabar in hadal lagu eedeeyo iska daa in la kufsaday, hadal in lagu eedeeyo oo la yiraahdo gabadhaasu xumaan bay samaysay, qof hadduu yiraahdo maaha inuu xumaantii ku sameeyey, xumaan hadduu yiraahdo gabadhaasu xumaan bay samaysay ama zinay samaysay, baa korkiisa waxaa ka yeeraya 80 jeedad. Sharciga islaamka saas waladiina yarmuuna almuxsanaat ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. كوا قبلها مسلمات كأهل دورسا حمان تكشيغا وكشيغا كما سمعين هو وكشيغا قف كيشيغا وساكو يراه شرع الإسلام كوحاوي سديتا جيدل إن لغدفتو ama gabadhaasu inay xumaan samaysay waa inuu 4 mar khaati oo arkaysay la yimaada. Haddii kale sheekh iyo shariif ku yahay dhabarkiisa 80 jeedal baa lagu dhifanaya edab darradaas uu sameeyay iyo xadgudubka sharafteeda uu ku xadgudbay. Gabadha muslimada sharafteedu saasay u dhowranta, ninka muslimkaana saasay u dhowranta. Suuratu nuur baa dhowrtay nuur walaal, ma taqaana suuratu nuur dib u akhri. سورة النور قرآن كي كم تاه وسورة دي افتين كي نورك إلهي سبحانه وتعالى وكو حافظ عرضك إيا الشرف تضدك مسلمين تاه قري قودة اسكرنا في واحد كري الباب كا إيضا أو أن إذن لقد قال لما قلي كرقف قري جيس سورة دي كو تالا ويلك أما قبل الزيني سته سدات بغل جدال بغلو دفنايا haddii ay aqirtaan ama ay ku cadaato sharci baa ka digsan. Kii horay u soo maray guur oo sinaystay oo ay ku cadaato waa la dilayaa, dhagax baa lagu dilayaa si bulshadu ay u ahaato bulsho xasiloon oo nabadgelyo ku jirta. Sharciga islaamka wax ka wanaagsan oo dhowri kara dhowri kara gabadha iyo ninkaba iyo bulshada oo dhan nabadgelyadeeda iyo sharafteeda iyo cirdigooda wax dhowri kara oo sharcada islaamku ugu wanaagsan ma jirto. Waxaan marka kugu waanin lahaa deeqoy deeqa mudane wasiir inaad sharciga islaamka intaad culimada iyo qiriqaanada ula tagto aad tiraahdo sharciga islaamku sida uu u difaaco sharafta gabdhaha muslimaadka iyo nabadgelyadooda iyo bulshada oo dhan isoo saara markaasaa lagu tusi. fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadinaan garanayn waa la weydiiyaa, dadkaa la weydiiyaa. Ilaahay wuxuu na siiyey sharci iyo qaanuun iyo xeer samada ka soo degay oo iftiin laho nuur lagu ilaahay subxaana watacaala nasi. Uma baahnin inaanu soo dhoodhoobno ama cut and paste ku samayno meelaha wax laga soo gurguriyo, uma baahin waxaan leeyahay. Marka waxaanu kugula jirnaa oo kugula macnahay hadda gabadhii lagu kufsaday sida gabadhii shalayna waan ka hadlay ee xamdi oo lagu kufsa xamar arrinteedu ka dhacday, nimankaas waa inta la soo qabto in maxkamadda la marsiiyo, sharciga la marsiiyo, xadgudubka ay sameeyeenna dhammaantood sharciga islaamka lagu qaado. Sharciga islaamkana way caddahay qofkii ama hadday si wadana isugu tagaan ay gabar wada kufsadeen oo ku xadgudbeen dhammaantood waxa weeye tacsiirkaasaa lagu qaadayaa oo waa la wada dili karaa, dil baa lagu wada qaadi karaa. Isdhaaf lug iyo gacana inta loo dilaa loogu dari karaa, kadibna waa la dili karaa, waa la salbin karaa oo tiir baa lagu xiri karaa meydkooda aan la aasin yaa dhowr maalmood dadku ay daawadaan. Xuduudda adag buu Ilaahay subxaana watacaala ka soo dejiyey in dadka muslimiintaahi dhulkooda ay si nabadgelyaha gabdhuhu habeen iyo maalin ay u mari karaan, dadkuna u mari karaan. War sharciga islaamka dadkiinaan xukunkaay ku fuliya oo diintii islaamka ee aynu haysano iyo kitaabka ilaahayna siiyaba noo dastuura ee sharcigeedi fuliya wax kaleeto ha qabanin oo laydinkama warabo. Adeegyo hadda laydinkama hayo, daryeel kale laydinkama hayo, caafimaad kale laydinkama hayo, barasho kale laydinkama hayo,
dadkii shaqayn inay helaan laydinkama hayo, warshado laydinkama hayo, jidad laydinkama hayo, howlihiina maba aha. Taas markaan ka hadalnay howlihiina maba aha, idinka idinma taale, idinka waxa weeye intaan ma yeeli kartaan keliya. Marka taasna waxaan leeyahay gabadhaas walaasheena wasiiradda, ilaahay ka baq arrinkaana, ilaahay uga baq naftaadana u tur. Diintan islaamka ahna idinwar wax yeeli mayso. ملايين بعد شكتي تضو بقول مليون بعد شجعي بقول لال مليون يوكم يال مليون هذه لصو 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 بجت قريش ولصو ميزانية إسلام كانوا حبل ميالك سومالي أنا إسلام وكوسي ففا وكوسي ففا يا وكوسي وينانية قبلها نحجاب بالإيجا معاهدة إيجا سكول لذا إيجا جامعة لها إيجا الدون كمال لقى هلي كرو الدون كأردن وي عالم كأردن مال لقى هلي كلام مجرته وأنا صومالي هاي وأنا إلهي مهدس وأنا إلهي فضلجس إلهي باننا وقوم هذينا سبحانه وتعالى إني قبلها أس مسلمات كاهي صومالي ما أنت تصالح الدون كويهين مركا يجونوا على عدك والله صو صاران أو هكذا الله إنكارون كان إسلام كوي حسينا هؤشيعان كوا عن أقول أما عنكرني inta san jacala inaan ku darsado maadaama dhinacay badan culimadu ay ka cadeysay oo meelo badan iyo way ka hadleen ilaahay tawfiiq dahna waafajiyo wixii dhibana allah naga hayo sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.